waftigan oo hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana ay qayb ka ahaayeen wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa kormeer ku sameeyay meelaha uu saameynta ku reebay xanuunka shuban biyoodku waxayna booqdeen jeelka weyn ee magaalada Burcon cusbitaalka weyn iyo dugsiga barashada caafimaadka oo saldhig u noqotay dadka uu soo ritay shuban biyoodku waftigani ayaa dawooyin iyo lacago gaarsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Burco taasi oo loogu talagalay sabata bixinta dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodku waxaana ay ugu horreyn booqdeen jeelka weyn ee magaalada Burco iyaguna indhahooda ku soo arkay xaaladdaasi sida ay tahay iyaguna sidoo kale soo kormeeray dhismaha jeelkaasi oo socda waxayna warbixin ka dhageysteen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland Samsam Cabdi Aadan wasiirada maaliyadda Soomaaliland oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in jeelkan xukuumadda dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsaha badan lacagta markii hore Soomaaliland baa loo geliyey jeelka lacagtiisa lacagtii baa dee sicir barar baa dhacay markaa iminka lacagtii waxay yidhaahdeen ilaa uu doolarku lacagta inoo noqoto intii ay u soo dhowaato ma qaadanayno laakiinse waxaanu ku heshiinay iminka insha allah inaanu anagu doolarku raadino Soomaaliland la hadhno sida ugu dhaqsaha badan iminkuna usoo dayna maadaama uu doolarkii ay ka warwareen in lacagtii iska dhinto intaasi kadib waxay waftiganay booqdeen dugsiga barashada caafimaadka iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaana lagu wareejiyey gaari dawooyina iyo lacag dhan 70,000 oo xisbiga kulmiye ugu talagalay inay kaga qayb qaataan gurmadka loogu jiro dabarjarista cudurka shuban biyoodka wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire iyo wasiirka caafimaadka oo goobtaasi dawooyinka lagu wareejinayay ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa qarankan ka go'ay oo inaga baxay cidna ma qarin karto nafa aan inaga go'ayna waa dembi haddii dhimasho lagu xukumo oo aan ilaahay ku xukumay subxaana wa tacaala waa bogaadinayna xisbiga kulmiye qaaranka uu ku wareejiyay wasaaradda caafimaadka lacagtaa waxaa lagu isticmaali doonaa gunnooyinka howlwadeennada shaqaynaya iyo habeen iyo maalin gurmanaya iyo shidaalada ayaa loo adeegsanayaa laba bilood barjidkood bay soo gudbiyeen kharashkaas ayaa ka daboolaya bil muxuu ahaayey hawshan lagu xakameeyo waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha iyo xisbiga kulmiye waxaa kaloo aanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha caafimaadka gobolka wasiirkii inay nala joogo 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaariga dhabarkayga taagan waanu xukuumad ahaan gobolkan u keenay si xaaladdan ay gurmadka uga qayb noqoto ayaanu iyadana ku wareejinaynaa cudurkan waxaa laga qaadaa waxaanu ku fidaa nadaafad xumo halkaasuu ka bilowdaa runtii sidii loo maarayn lahaa loo soo afjari lahaa aynu uga takhallusi lahayn waxaa runtii ay ku xidhan tahay qofka iyo qoyska iyo ganacsatada marka door weyn waxaa ku leh daaweynta arrinkan iyo soo afjaristiisa waa shaqsiga weyn haddii mataqaana nadaafada lagu dadaalo ta qofka ta guriga ta bii-adda wax badan baa runtii arrinkaasu ka qabanaya sidoo kale ganacsada kuwa khudradda iibiya kuwa hilibka iibiya kuwa cuntada iibiya iyaga laftigooda door weyn bay ku leeyihiin haddii meesha wax ku iibinaya nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan iyo waxay iibinayaanba iyada laftigooda door weyn buu ka qaadanayaa sida gurmadkii ay wadeen waftiga xukuumadda iyo xisbiga xukuumadda waxaanu ka gudoonay daawo aada u tiro badan oo tayala oo way ka badantay 70 kartoon waa dawo aada u tiro badan waxaa kaloo noo soo socda dawo iyaduna aada u tiro badan oo xukuumaddu ay dalabtay oo yaro dhaqso noogu iman doonta insha allah tiilaa keyrta casa ilaa 6,000 oo tiraba yaro noo soo socota mid badan baa noo taalla waxaan ka gudoonay guddoomiyaha xisbiga kulmiye lacag dhan 70,000 oo doolar oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka lacagtaas sida wasiirka madaxtooyadu sheegay waxaanu ku isticmaali doonaa kharashyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsa la wado aada iyo aada baan guddoomiye kuu salaamaynaa kuuguna mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ku baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dabarjarista cudurka shuban biyoodka halkan anagu xisbi ahaan tawrab aanu keenay halkan qaaraan ay soo ururiyeen dadka kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo 5 qaaradood ba ka kooban iyo gudahaba ashkhaas leh shirkad leh lacag ay soo ururiyeen baan u sidaa halkan oo lagu taageerayo gurmadka lagu jiro shuban biyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco
kuwa kale goboladana saasaan ugu daaleynaa in arintan ka hadalkeeda iyo waxa la qabanayo iyo habka loo qabanayo loo daba fariisto dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ulban loo daba joogin hadaan xisbiga nahay qolada mucaaradka ee shacabka anaga waa wasiirada ka wada ar oo la soo faray madaxweynaha qaranka oo adiga xisbiga nahay ha la hubiyo intaan la nacanaa inagu aan gudana sugino marka waa wada daaleynaa waa heer qaran tu la isku fiiqiiqo maaha tu wax laga daya maaha tu wax la qariyo maaha waa inoo midnimo iyo qarankeenu saasa iyo dagaalka gurmudka burooyinka nagu weersana todheer weliba kasii jira kolba tuura qof lagu sheegay inaa aynu waxaa dhammayno gurmudka kala furi mayno dhexdayna u xidhanaynaa midna waynu ku ahaanaynaa dhakhaatiirtana waa dabagelinaa wararkeenu imeel shaafici maxamed ibraahim telefishinka caalamiga ee somali cable magaalada burce ee xarunta gobolka todheer.